وقتي او هركا ايو اسلو محمد وابر ايو اوديال دقاميد ايا وحا اي قارين مقالدة بلد وين حرونتا قبل كهيران عثمان آدن عرايس ايا وربحنتا كسو دري مقالدة بلد وين gani warkacaya islaw maxamed wabar axmed wabar cabdi ayaa soo gaaray magaalada baladweyne xarunta gobolka hiiraan halkaasoo si diiran ay ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada iyo odayaal iyo waxgarad kale ee ku sugnaa magaalada baladweyne xarunta gobolka hiiraan wabarka ayaa markii uu soo gaaray ka mahad celiyey sida diirada lagu soo dhoweeyey magaalada baladweyne xarunta gobolka hiiraan kana warbixiyey ulajeedada u yimaaday magaalada annaga waa nimid waxaan u nimid dadkeenni waxaana nimid dalkeenni meel kalena kamaan imaanin waxaan ka nimid magaalada muqdisho waxaana nimid deegaankeenni wax kalena umaan imaanin kolba waad dareemi kartaan magaalada culaysyada ka jiro maxaa waayto sertiska sidaas awgeed yacni maadaama oo annaga aannahay dubabkii dhaqanka mar walbana yacni dubabka dhaqanka ay u xil saaran yihiin waxay masaalixa gobolka ka jira inay masaalixdaas dhexgalaan waana mahadsantiin yacni sida wanaag badan aad noo soo dhaweyseen annagana masaalixa u nimaadnay waxa kalento aan idiin sheegayaa maxaa waayto ugaasyo kalentana waa iga soo horreeya kuwo kalena waa iga dabeeyeen hadduu ilaahay yidhaahdo waxaan aad iyo aad ugu xumahay murugna leh tiiraanyala leh falkii shalay ka dhacay xarunta magaalada baladweyne maqaayaddii yacni dadkii shacabti ay ku dhammaadeen aad iyo aadaan ugu xunnahay waana ka tacsiyeynaynaa ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay inta dhaawacanna caafimaad allaha siiyo waxaa kalentoo rabaa inaan fursaddan ugu faa'iidaysto inaan baaq u dir walaalaha dagaalka uu ku dhex maray hadda gobolka dhexdiisa inay dagaalku joojiyaan ayagana sidoo kaleeto sidoo kale waxaa ka hadlay mid ka mid ah waxgaradkii ku sugnaa gudahan magaalada baladweyne oo ka warbixiyey uljeedada u yimaada wabarka aadna ugu mahad celiyey waxaa gobolka hiiraan lagu soo dhoweeyey wabarka beesha baadacaddo dadweynaha reer hiiraan oo reer baladweyne ayaa ku soo dhoweeyey wabarka gacno furna ku soo dhawaadaan leenahay beesha reer hiiraan oo soo dhoweysan waa mahadsan yihiin wabilahi towfiiq imaanshaha wufuudan kala duwan ee isugu jirta siyaasiyiinta xildhibaanada iyo qurbajoogta reer hiiraan ayaa imaanaya xilli ay soconayso abaabul ku aadan maamul u samaynta gobolka hiiraan cismaan aadan carays t v-ga caalamiga somali channel baladweyne wafdi uu horkacayo islow maxamed wabar iyo odayaal dhaqameed ayaa waxa ay gaareen magaalada baladweyne xarunta gobolka hiiraan cismaan aadan carays ayaa warbixintan ka soo diray magaalada baladweyne wafdigani horkacaya islow maxamed wabar axmed wabar cabdi ayaa soo gaaray magaalada baladweyne xarunta gobolka hiiraan halkaasoo si diiran ay ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada iyo odayaal iyo waxgarad kale ee ku sugnaa magaalada baladweyne xarunta gobolka hiiraan wabarka ayaa markii uu soo gaaray ka mahad celiyey sida diirada lagu soo dhoweeyey magaalada baladweyne xarunta gobolka hiiraan kana warbixiyey ulajeedada u yimaaday magaalada annaga waa nimid waxaan u nimid dadkeenni waxaana nimid dalkeenni meel kalena kamaan imaanin waxaan ka nimid magaalada muqdisho waxaana nimid deegaankeenni wax kalena umaan imaanin kolba waad dareemi kartaan magaalada culaysyada ka jira maxaa waay